kusoo dhawaada dhageystayaal barnaamijka dariiqa toosan oo halkan aad su'aalaha kusoo weydiisaan Sheekh Maxamed Sheekh Umar Dirir ee dhageystaha koowaad ee barnaamijka noo furi doona ayaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo. Aleykum salaam. Aye. Sheekh waxa weydiinaya. Aha. Maalintu dhawayda salaad casar baan leeyahay Sheekh. Salaad casar baan ee? Ayaan u sheekh. Aye. Hey. Maxay ahmed rahmi wallaahi ninkiina xanuunki kamar ladnaan markii dambana waxaan ehelkiisa ka codsaday in warqada la iga qaado waana la siiyay shaqadaba waxa jirtay bay tiri laba qalmood oo loo ah oo maherkayda la siiyay waagaasi balse aan xirada ka saarin oo ku tarmay hadana tarankoodi si joogo sheekh xoolaha maherka la siiyay ma ku leeyahay mise hadaan warqada aan u dalbaday waxba kuma lihi khadka xiga aan ku soo dhaweeyo assalaamu alaykum waan ka gudoonay codka kor noogu yaraqad lacagtu waxaan mooday inay iga baxday ee ninkan gurigii mid banaarkay inaan lacagta iga bixin lambarkiina waa in loo wajax san kar waayay lacagtuna aad buu yaraay markaa lacagtii meeshiina ma awoodin inay tagi karayo markaa sadaqad ma u bixin karaya mise khasab ugu leenaan tabo laakiin meesha waad garanaysaa haa waan garanayaa waagaag sheekh soo dhow alxamdulilaah wasalaamu lillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalah amaa bacdu su-aasha hore mahad waxay ahayd imaamkii oo sahwo ku dhacay oo ragcaddii afraad halkuu uga kici lahaa fadhiistay markii subxaanallaahi la yidhina takbiir siyaada abuu la yimid oo aan ahayn kuwii ku jiray salaadda miyay jebinaysaa takbiirtaasi maya jebin mayso takbiiraha iyo tasbiixda iyo hadday siyaada noqdaan salaaddii ma jebinayaan su-aasha sultaan waxay ahayd raashin masaakiinta la siiyo haddii aan sadaqaysto sadaqadaasi ma ansaxaysa haddii masaakiinta aad ka mid tahay loogu talagalee la siiyey waad yeelatay ehelna waad u ahayd waxaanoo ciddii loogu talagalay baad ahayd adna inaad sii sadaqaysataa way fiican tahayba laakiin dadkii loogu talagalay haddaanad ahayn oo dhexda ka qabsatay ama boobtay dee ma lihid sadaqadaasina ma ansaxayso oo maba lihidba marka waa inaad celiso ciddii loogu talagalay la siiyo marka qofku wixii loogu talagalay waanu qaadan karaa waanu iibsan karaa waanu sadaqaysan karaa qofkii kalena intaa midna ma fulin karo ruuxan dumara su-aasheedu waxa weeyaan meherkii baa ninkii ka qaatay intii kadibna waali ku dhacday daraaddeed ayuu dhakhtarku iga fasakhay maxaa yeelaya meherkaagi waad qaadatay dee intii aa wada joogteen fasakhana xaq baad u lahayd kol haddii sababihii fasakha mid ka midihii uu jiro oo ah junuun iyo waali marka wax dhibi ma jira saasa idinku dhammaatay su-aasha samiira waxay ahayd xawaajibta ama sunnayaasha ma la casayn karaa ma la beddeli karaa midabkooda
ما لما بدل أي سدوا ذا لود دينية سدا إلهي قروح ذا وكوجس مي خلاص دي وح عيب أنا إلهين هي ذو دينية سه هدي عهر لينا مذوبين ميسد هدي مذوي هنا عسين ميسد إما ذو جود أسد دينية سه إن لقر قرآن النبي جود دي صلى الله عليه وسلم وح كصاء قفك هبكي إلهي وابوريها جاكسلا وح كبدلية وممنوع حق الشرعية وحويا الغلو في التزيين واحد كذب وقصة ما يقف كوس قرحين تيك بضبضين سجود ما كنت عايسان كرا لغة الصومالية ما يفعل بهم بات كنت عايسان إيسا سيدو نيبو بير صلى الله عليه وسلم صلوا كما رأيتموني أصلي أنتو كذا سلا أركتين أنا نيقو أنتو كان يوكلا لغة العربية بو كنت عايسان جري سبحان الله سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى أريقا صلى أخري دونتات كوع العلين وحي كلا الدعاء نبي كسو أراري أما أطونتنا ودكو دعاي سنكرتا سواشي هذا السدحادو حاهيد دوكان با لعاقي قسو خلدانتاي دوكان كينا وان قرانايا صدقا موقوب بحين كرا ما يصدقا وما بحين اي سيدي قفكي لعاقتان لها او علي مرها دياد قراناي سبا سيدي هذا با مرها دياد قراناي سعيد دي لهايد حوالهان وين ادو علي سود قار سيسو إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها إلهي باوحي للرب وحي ذي فرية أما أنا ذا إنا أهل كذي قارسيسان مرها داي العقتان كو سوخل دانتي قارسي قفكي لها ساسات كو حلب حيسا دي كالات صدقاو بحيسو حوالها ولوا لقول لي كامي بحين والله أعلم وهكاك مقعي قوحي تلوان استيحو عليه سؤال شيء وحي نقول سابت ملبان كشقية وان حنوصدي وان تيكي كروهي qolada aan u shaqeynayna way ogeeyeen waxaan ii ogolaadeen inaan mushaarkayga fadhiga ku qaato marka sheekh waxay tiri mar hadii ii ogolaadeen inaan fadhiga ku qaato mushaarkasi xaraan uu noqonayo sidoo kale waxaan soo wadiisay su'aal kale oo ah laba dumar oo isdhalay xajka ma tagi karaan haday muhram waayaan aabihiina geeriyooday dhinaca khadka telefoonka aan dib ugu noqdo alo alaykum salaam magacaygu waxa uu dhahay kayso hagaa joogtaa magaalada Hargeysa kan soo hadlaya yaabiya sheekh baad baan u salaamay walaal oo ka gudoonay in sheekh waxaan weydiinaya maalin dhaweyd oo jimcaha ahayd ayaan u baxnay berbera dabada tasaadada jimcaha sunni masajid ku tukada taasiisa aanu joognay markii aad u salaaday inta jada qaarna galeen wali qodobad inay ku jiraan ayaa nala sheegay in imaamki masajidku maqan yahay tanayntaydi Hargeysa ka tagtay waxaanu isla garanay inaan duurkiis ka tukano danaan tan duur ki tukareenay ayay dadna dadkiina qaarna masajidka ka baxeenay masajidka kale gaareen dabada tan masajidki ayaa inay yaro dhalinyaro ah qiimeeyo salaadda jimcada sidii dadka caadiga u tiriyada wax khudbada la gelin sax dadna dadkeegi qaar aanu safka wada galay duur ki tukareenay caadiga ah Hargeysa ka tagay ay qaar kood ka baxeenay dadkii la xidheen marka masajidki markii salaadi laga baxay muran badan ba ka dhashay oo salaadi wax lagu xeeliyo duurka la tukadeeyadu muran badan ma ka dhashay sheekh waxaan weydiin la salaadaas qoladii salaada duur ee caadiga tukatay ba saaxayd mise qoladan ee jimcaha tukatay bila qudbada waaga adbal ma santay khadka xiga kale ku soo dhaweeyo halo assalamu alaykum alaykum assalam wa barnaamijka dariiqa toosan su'aalaha diiniga magaca aqilad ka soo hadliso walaal waxaan leeyahay aamina maxamed ahmed oo ka soo hadlayso tuulada Gumar ee ka tirsan gobolka Hawd. Haye. Insha Allah waxaan doonayaa inaan la fasiraalo sheekh weydiyo. Haye. Taasho kowaad waxay tahay. Aha. Salaadda marka aan tukanayo atahiyad xidhan waan ka kacay aniga oo nin salaadda sahwi aanan ma iman suujud sahwi iban salaadda ka baxay marka salaadda miyey soo celinaya. Haye. Taasho labaad waxay tahay. Aha. Een waxaan jaarnahay xaafad Agoona marka biyaha dabka kaariyoonka kala jirkaanka waan kala qaadanaa markaas aan waxaan doonayaa ban inta saan wax ka qabto waagaag su'aasha kale waxay tahay mariyaha dhanka marka la mayrayo marada marka saabuun ku maydo inay taas tahay hadii aanad biyaha ku daahirin taasna bal inta saan wax ka qabto dadka qaar bay la waan biyo dabkada lagaga shubaa cado nadiif ah aan inta saan wax ka qabtay doonayaa Abdul Masad assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh su'aal aad u raayo waxayna soo wajisay gabad gabadha asada sidii hadii ay saliid madax marsato diinta islaamka maxay ka qabtaa sheekh sudow alxamdulillaah su'aasha nasiha ma su'aalada tooro waxay ahayd hadaan meel ka shaqeeyo waxay u badan tahay meel
inay tahay meelaha caamka ah ee sida dawladda iyo hay'adaha iyo wixii la mid ah oo alxanuunsado kadibna mushaharkii uu ii socdo ma xalaal ma ii yahay mushaharkaas? jawaabtu waxa weeye haa haddii xanuunku hayo, laakiin marka la caafimaado waanaad hawshii qabataa. ee mar baan xanuunsado halkii baan ka sii wadayaa, mushaharkii aan fadhiga ku qaadanaya sax maah. ee waxa saxa intaad bugto waa lagu cudur daaraya, mushaharkaagiina waa lagu siin. laakiin markaad caafimaado hawshii dib ugu noqo, adoo caafimaad qaba haddaad hawshii qaban weydana mushaharku xalaal kumaaha. su-aasheedana kale waxay ahayd laba dumara oo xajka isu raacay maxram ma isu noqonaya? maya, isuma noqonayaana. maxramku waa nin weeye qaangaadhoo raaca ruuxan dumarka ah oo ehelkeeda ama saygeeda odaygeedii. haddii ay dumar badan israacaan, jamcun min annisaa thiqaat, dumar badan oo wada socdo si ay ku wada xajaan, culimada qayb ka midii way xusaan inay suurtagal noqonayso inay xajaan. laakiin asalku waxa weeye ruuxa dumari markay xajayso inay maxramka haysato, sidaasuu nebigu sallallahu calayhi wasallam ina faray oo ay tahay inaynu tixgelinno. su-aalaha aaminata hore waxay ahayd ataxiyaadka hore haddaan ka tago oo sujuudu sahwigii aan la iman lahaana aanan la imanin, ma waxbay iga noqonaysaa salaadii? may waxba noqon mayso, salaadii waa ku dhammaystiran tahay. ataxiyaadka hore sunnu ahaa, sujuudu sahwiguna sunnu ahaa. marka haddii labadoodiiba aad ka tagtay, sunnahaasi waxba u noqon mayso, salaadii waa buri mayso. tiirarkii salaadda mid ka mida kole daanad ka tegin. dabcan qofkuna dee markuu xusuusan yahay sujuudu sahwiga inuu ogaan uga taga maaha, isagoo ilaawo mooyaane dee intuu xusuusan yahay waa inuu la yimaado. su-aasheeda labaad waxay ahayd agoonta jaarka abaanu biyo kala qaadanaa, raashin baa kala qaadanaa, dabka, adeega xalaal ma noqonaysaa? xalaal bay noqonaysaa kol haddii adiguna aad wax ka qaadanayso, iyaguna ay wax kaa qaadanayaan, oo uu jiro wax isweydaarsi oo aan iyaga keligood culays la saarayn. qur-aankana ilaahay saasuu ku caddeeyay, wuxuu wa intu khaaliduuhum fa ikhwaanukum, haddii wax isku darsataan waa walaalihin, waa wax wada cun baa la yidhaahdaa, laakiin iyaguna in wax laga cunaabaa la diidan yahay adoon waxba ku darsan. su-aasheeda kalaamina waxay ahayd saddexaad, habka dharka loo nadiifinayo waa su-aal muhiima. dumarkuna ammaanada iyaga ay noo haya, guriga, weelka, dharka lagu cibaadaysanayo, nadiifintiisa. marka fiqa dahaara laabudda an yatacallamna, waa lagama maarmaan axkaamta la xidhiidha sida wax loo nadiifiyo inay aad u bartaan, hooyooyinka iyo hablaha iyo ehelkuba in la barto, waayo dahaaradii waxaa ku xidhan cibaadadii. marka sida loo nadiifinaya waxa weeye, biyaha wax lagu nadiifinaya waa inay dhaafaan oo aanay ku fadhiisanin, xataa daruuri maaha in saabuun lagu maydho, ee wasakhdiina waa inay dee meeshi waa inay ka suushaadu muuqaal lahay, saxaradii, dhiiggii, wixii muuqdayna waa in laga nadiifiyaa, oo urtiiyo araggii dhaafaa. biyahanina waa inay weydaartaan oo ay dabcan dusha kaga shubayaan, biyuhuna dhaafayaan. laakiin biyahan dee aynu garanayna ee la isku fadhiisinayo inaan waxba dhaafaynin, waxba ma nadiifinayaan. su-aasha inantaa kale waxay ahayd, haddii ay dhacdo in ruuxii dumarka ahayd asayda siday ay saliid marsato ama subkato madax, sharcigu ma u bannaynayaa? haa, wuxuu diidayo, daliili ma jiro. waxyaabihii isqurxinta ahaa unbaa loo diiday mooyaane, marka ay basaasto, ay madaxa u baahato, way iska marsan kartaa. waxaa loo diiday wixii isqurxinta, dharkii dhalaalayay, dahabkii, cusburkii, cillaankii, macnaha wixii laysku cascasaynayay, indhakuushii, udgoonkii, safarkii, waxyaabahaasaa la diiday. laakiin tan waa u bannaanta inay markay u baahato inay madaxa subkato, way subkan kartaa. wallaahu aclam. waa hagaag. magacaygu waa cabdijabaar maxamed. buu yihi su-aashan qaba waxa weeyaan, bal qofku markuu salaada la gelayo oo aad soo gasho iimaanka oo akhrinaya faatixada, adiguna ma faatixadii ayaad ka bilaabaysaa mise ducadii? waa su-aal uu ina soo weydiiyey cabdijabaar jawaan dhinacii khadka telefoonka, haddii aan dib ugu noqdo. alo, asalaamu calaykum. calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. magacaagii yaalkad ka soo hadlaysiiye su-aasha. cabdilaahi cawi oo ka soo hadlaya hargeysa. haye walaal sheekha, waxaan weydiinayaa
dhakhaatiirtu waxay sheegeen sanad kasta inay dad fara badan isgaarka iyo qaadka xanuunaha ay keenaan ay u dhintaan. Haye. Dadkaasi miyay noqonayaan dad naftoodii dilay, miyay noqonayaan diin ahaan? Waagaag. Qaadka telefoonka hadii aan hore ugu sii socdo iyo su'aalaha diiniga ah. Alo, asalaamu calaykum. Waalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad ku guda jirtaa barnaamijka Dariiqa Toosan. Magacaagii laad ka soo hadlayso? Magacaygu waa Suleymaan Xasan, waxaan joogaa Hargeysa. Su'aalooyin sheekha doonaya inaan weydiiyo. Haye. Su'aasha koowaad waxa weeye, safka hore waxaa laynoo sheegay, culimadu noo sheegtay inuu ka khayr badan yahay safka kale. Marka safka hore isaguma sii kala khayr badan yahay oo dhinaca digi dhinaca bixniyaka sii kala khayr badan intaas waa mid. Haye. Su'aasha labaad waxa weeye, ducada sabaaxu wa masaa. Haye. Inta aad qeybka iyo eelaanka salaada subax u dhaxaysa ducadu sabaaxa ma akhrin karaa salaada subax eelaanka iyo qeybka inta u dhaxaysa iska dhammayn karaa? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad umahadsantay Sheekh Sadow. الحمد لله سأشع عبد الجبار وحيهيد إمامك مركو فاتحة أخرية قفك ما أموم كاهل لتكين ياميو أخرية ما أخري ما يود لغيسانية إذا كانت الصلاة جهرية هدي صلاة أي تي كر لو قادي هدي تي هوس لو لغيين ويسك آخر سنكرا فاتحة دي صورة دي كدن بيسيبا مركو لكن إمامك أخرية صلاةها جهرية ذا فاتحة ولا دقي سنة يا مركو لما يو سورة كلاو بالعابو أيه إنه نجونا آخرين سورة دي كدم بيس فاتحة أيه إنه آخرين أنت أو سورة دي سقو آخرين سؤال عبد الله واحد قفك دوب الأول لي سيدا مثلا شاد سيجار خمر وحي لم ذا وعذر قاضو كل أنت ميا لو تحكي لي إنه نفتي سدلي ها وقاتل نفسه نفتي سيسكا ديلي واب الله شاقايبا وحالي واسون ايسكا ده كمان هدو دين واي نفتي سيو كدولاو ديلي والقتل قد يكون بطيئا ديل كنوحو نغضا مدك دقا هي مدب لعبا واسون تلا استعمالا مدينة وادك دق مدينة مدكة ديبه كصابح دا قفك مركا واسون تي مدكة ديب كصابح يسوى كلاي لامت مركا قفك تشادس كدلا اما السيجار اما دراغو اما خمري نفتي سيبو دلاو كدولاي اما لدي لهاي وسي بركا جريمات بو قلاي حارانا وكو دعاي نفتي سينا ودلاو لبدا دنبي بو قلاه حالكو وحوين ادتكو اسكا دايان برود النوع عاص سليمان سؤاشي سوحي صفك هورا دين عيسى ميدك ها وفد لبدايا وفعايا دين عبيدك صفك هورا قفكو كسي دالايا دين عبيدكنا واسي وناكسينيا انك سوا حديثك كسارا رئان وقوي هين وان وحوق بطنين ادنا وسي فعايا سؤاشا لحديدا قورتا الأخرية يو أذكارت الصباح دي وحال الأخرية يا مركز صلاة الصباح لتكذاك دي أيا الأخرية ذكري صباح دي عصر كمركة لتكذانكي قلبتي بالأخرية والله أعلم. وهذاك سؤال ونسوي دي محمد أحمد وحن شو قابير مقالة هركيزة الشيخ وحاويدين يابيرو حولها لغو دقاء مقالدو وحي عنان عنتدا دادكو عنان تاسو يكوترتو هيلب كودو marka codkoodi iyo aanahooduba maxalaal ba khadka telefoonka. Alo, waad raxmad saasha dirti suuri haye eeran ka tagay eeran ka tan ka qaladin xaliya ah waagag. Alo, assalamu alaykum. Alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa barnaamijka dariiqa toosan ayaad ku guda jirtaa, magaca aqilad ka soo hadlayso? Walaal wasiiki ku salaaya magaalada Hargeysa. Haye, waan sheekh weydiin hal su'aal. Haye, ilkahan dariga dhowito la soo saaray la caseeyo aha bal maxay diini faqata ama salaada maha intay weydi sheekh waagaag. Assalaamu calaykum. Wa calaykum assalaam warahmatullahi wabarakaatuh. Magacaaga yalad ka soo hadlayso? Waxaan ka soo hadlayaa gobolka Lafaano. Haye, su'aasha weydiinaya wadaadka su'aashan qaa waxay tahay waxaan dhalay laba inan oo mataana ah. Haye, ku dhashay minna caloosha ku sameeyday nuqayr ma noqonaya? وهذاك مقعد وصفاء وحن الشيخ ودينا بتر عمرده وقت غلبة ميال عمر يسته بسواح الله ذهب بلا أجاره. هلاو. هلاو. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مقعد عقيلة كسؤال ليسو. ومريم الله تعالى كسؤال مسألة الشيخ والسلام يا ولد. ونكاجو دون مريم أي الشيخ محد ودين ليد. الشيخ محد ودين يلبس على إن شاء الله. أيه. تعيش كوبات.
magaalada in ka dhexdeeda waxaan ku aragnaa walaal xoolo iskaga dhex nool oo dadka raashinkooda iyo qudaartii iyo booba marka dad baana leh haye marka maxay noqonaysaa mar haddii xoolihii wax goobayaan dadna ay leeyihiin maxay noqonaysaa manaafacaadkooda iyo qofkii lahaa maxaa la gudboon su-aasha labaad haddii ninku uu dhaho dadku markay qaraabadi guriga yimaadaan uu dhaho intee cishaad joogaysaa ama uu xaaskii faro qofka intee joogaysaa ku dheh oo saddex cishaa u banaane maxay iyana diintu ka qabtaa dadka waqtiga loo xadiday waagag aad baad mahadsantay sheekhu sadhow alxamdulilaah maxamed su-aashiisu waxay ahayd xoolaha noole magaalada jooga hilibka cunaya hilibkooda ma la cuni karaa macnaha dhuunigii dadku cunayay hadday xooluhu cunayaan sida raashinkii iyo hilibkii iyo wixii la mid a haa waa la cunayaa adigubaad cunaysa wixii aad cunaysa xalaal kuwa hadday iyaguna cuneen dhib ma jiro neefka uu nebigu diiday hilibkii cadkiisa iyo caniisa la cunaa waxa weeye ka saxarada cuna iyo qulunka ilaa waxaase calooshiisa ay ka baxayaan laakiin kan kale waxaynu cunayna cunayaa dhib male waa la cuni karaa cadkiisa iyo caniihiisa ninkaa kale su-aashiisu waxaad anigoo miyiga jooga haddaan adaanka ka tago aan aqiimo uun salaaddu ma ii ansaxaysa way ku ansaxaysa haa adaankii aqiimiddu waa sunne haddaad ka tagto salaaddii ma burayso laakiin waa inaanad ka tegin mar haddaad xusuusan tahay oo aad karayso gor haddaad keligaa joogto adaan oo aqiim shayddaankaa kaa cararaya shayddaanku kugu habsan maayo kaa waageeran maayo inta aad joogto inta aad adaamaysaad aqiimayso madaaficda lagu riday erida weeye shayddaanka adaankii aqiimiddu laakiin hadduu qofkii ka tago ama dee ilaawaba waxba ma yeelayso salaadii dhinankaa kale saki su-aashiisu waxay ahayd ilkaha casayntooda xukunkeedu muxuu noqonaya sharci ahaan ma banaana in ilkaha oo kuu hagaagsan midabkooda aad beddesho waayo nebigu wuxuu diiday qorqoristooda adoo qurux doonaya tanina waxa weeye igoo kuu cad inaa cascasayso adoo qurux doonaya waa la mid uun waa qiyaas musaawiya sidaa daraaddeed waa xaaraantinimiye nebigu ilkahaagaa ku wanaagsana wax laga bedelayo marka waa ka hadhaynaa ruuxa dumari waxayna soo weydiisay ilmaha caloosha ku dhintaa ma noqonaya aakhiro miduu shafaaco qaada waalidka waa u rajaynaynaa insha allah musiibadaa ku dhacday inuu ilaahay ka cawilo beddel khayr qabana uu siiyo kollayba musiibada ku dhacday qofka hadduu qofku ku sabro ilaahay abaalkeeda iyo ajrigeeda uu siiyaa inantaa kale waxayna soo weydiisay wakhtiga cumradu waa goorma wakhtiga cumradu waa sannadkoo dhan marka laga reebo dhowrka cishee xajka lagu jiro oo xajkiiba lagu mashquulsan yahay afar shantaa cishee xajka lagu jiro maalinka siddeedaad ilaa maalinka saddex iyo tobnaad shantaa cisho marka la dhaafo shantaa wixii ka soo hadhay sannadkoo dhan cumrada wuu la iman karaa qofku laakiin shantaa cisho cumradii xajka la socotay mooyaane cumro kaloo la curinayaabaan jirin su-aalaha maryan ta hore waxay ahayd xoolahan magaalada jooga ee dadka raashinka ka boobaya ama dhirta ka cunaya iyo hantigooda muxuu noqonayaa xukunkoodu xukunkoodu waxa weeyaan in wixii ay cunaan laga magdhabo qofkii xoolahan lahaa maadaamuu suuqa ku soo daayay wixii ay dhib geystaan iyo wixii ay dhuuni cunaan isagaa laga magdhabaya xoolihii baana loo qaadanayaa haddii kale waa inu ka saaro bannaanka uu geeyo mawaashidu ama xooluhu wakhtigii la ilaalin lahaa hadduu qofkii soo daayo isagaa lagu leeyahay wixii ay markaa dhibaato geystaan waana in laga basriyaa dadkoo magaalada laga saaraa su-aashaa kale waxay ahayd martida iyo wakhtigeeda waa saddex cisho siduu nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam dee qofkuna saddexdaa cisho wixii ka dambeeya waa inuu muraadsadaa ama cid kale martiyaa waa iska xurma wixii intaa ka dambeeya haddii dee ehelka uu yahay mooyaane oo waxaa jira dee dad ehelkoon meel kale haysanino adiga xilkaa saaran yahay dee in la firdhiyo la fogeeyo maaha waa wax la siiyaa mar waloo aad dadka u samafashood wax iska siisana oo dee aanad odhanin intaasun baad lahayd iska tag dee ixsaankii iyo samafalkii waa mar walba waa muhiim in allaha maca aladiina taqaw aladiina hum muxsinuun samafalayaasha ilaahay baa barbar taagan oo miciyadii ilaahay iyo uhelkii ilaahay baad ku helaysa marka haddaad awoodayso waa layska siiyaa haddaanad awoodayninna dee markaa waad u sheegi doontaa si usluub leh oo wanaagsan qofkii inaad u raalligeliso wallaahu aclam waa hagaag
أحمد سهل وحن شو قال مقالة هرقيسة شيخ محمد ويدين يبيوري شرعهان ما بناته إن لبقف أو أولاد كده حيسو أطلب ضبة ورر بين أه أو منعسن أدوشكت تصالحان كي أن أتجاب وحن كل يهي ورهبل وكو أمالي وكو سامحي أدنى سامح يدو أن وحبك ترين أو كري أن قدن ليهي إن يسوس دوادن لين أي خدك تلفون كه دي أن دبوق نقضه الله السلام عليكم شيخ واحد وديني سؤال إن عن أرجعه عمو ورقة وكذا ملوك حكرة كذا. واجد. نعيا خدك تلفون قاعدين هروقسي صعنو يدق استياشة سؤاله ينسو وديني يا. السلام عليكم. عليكم السلام مع غيرتك سؤال لسه. ومحمد عارتن إسماعيل تساعد ما يدق مدى على اللي آد يا آد بن السلام يا شيخ عمر دير يا هذي قبل إلى هاي أثرية حسنات باسية وحنا وديناها شيخ عمر دير. وحد عدم مررك غير كودت كملك اي ميلها برواقات اما ميلها توقع ايالان ان لا يرهدو وحد حماتي ان ميلة دلولك اما ساداشا حماتي او ايدو الدوق لهايسو وحانا دعدين ان ميلة دا مركا لقى قورا لاركتت كويحي كسوا هذا ايدو ان ميلة دا انتا حماتي ماشي الدوريان يحوليه ويحي كوحرا ودوف ايو ويحي قفو الشعق اللقو اركو لقى هايام سعاشي دلبادة كلام ويديني وحد عدا وحد عدا مرك بلار كود مرك عباره دعان قصة شرب ترسيق السعادة شهوة رين سكرية لهذا دير كما تقول سديتا لهي مرك كريبا سديتا لها سعير كو سديتا لهي مرك أولي لهذا وحد دعان كريبا سديتا كايكو عيوكو مرك سديتا كيل سلق علي الرب لوين السلاة الكافرة كجاها دو آد يا نوان دي السلام يا شوف عمر دينا لرها لها خاط أبدو دمها سنتي خاتك تليفون كادين هروغو سيس عنه ألو السلام عليكم. عليكم السلام. وين السلام يا لمانتين علماء بردم. وارسلوا بنخلنا هاي مقع عقيلة خصال يسوع. ويجعل ده أنا ورثوا خصال الله يا قبل كهود. أيه. أنا سؤال الشيخ ويديني يا. أيه. أعطاه يو من شيء محي هاي شوي دردار مقصة تجي. أيه. دردار كنا لما سولني. أيه. محي شيخ دين سقط على الله يا. وهاك. ألو السلام عليكم. السلام عليكم. عليكم السلام. وعلى الناس اللي مرس ما نقصوا خلنا نقولوا أيه يا خو واحد ويدينا يا بالك من هذا عيقة ها هديه النقطة نشوفه وبرجع نشاسين اليوم أجل تزيد فرق عشان قبل كده وهجاك عشان لبعض حن ويدينا يا شيخ باش أنا تتملى أيه إذا دخل هذا نوقف الشيطان ما بقى مستوى وحاء ورث تمسون وهجاك إن سؤال عدين فرع إنه هرينا على فيسبوك وحر والد كي أوردنتي واهره هدي أنا مور بقرآن واخريو قرآن كاسم جارية قصده وشيخ الحمد لله سؤال شئنا كهرة وحي هاي داد كدحدو ده هدام بيانكو هاجاتي آمكو إصلاحيو ما يبنات أو داد كي إسخلافي أما إساساقي انتو أنك وربيناك قادة كان كلنا وربيناك قادة دحدو ده ساان إسكو هاجاتي أي هشية ها ويبنات نبي قانا عدي صلى الله عليه وسلم مركور ليس الكذاب الذي يصلح بين الناس على معه حديث بأن الله ما يراقف كذلك لحدوده هجاتينية وكم بورك قاضي يا كاك الله وربك قاضي يا قلب جودي سوونا جاتينية رولنا الله ما يراد هذا قفك كنا رمك قاضي كنا رمك قاضي سقى وسكت رأي يوانا ميمية مركال كواحد كاركيسا إسلام كينون ودون يدتك إني ولا على النقطان والله إسكت صور دويون لك لفوجينين وأنا ما راح يبين تبنان تهوي سؤالش إن أنت أكل إن سوي دي سواحد صلاة عصر كذي أيان سكحي سيا إنن سنة كده ما يبنان تها ما يكون ما بنان سنةها مطلقة سنةها أد سك عرنا يس عصبة السبب الله هاي يكون ما بنان هذه صلاة كاتجاه قلاين يسها ويكون بنان أما سنة يالها راكل عافي كوي عصر كي كوي ظهر كي كوي كسيوري سيدو نبي قبو قليه صلى الله عليه وسلم لكننا تسنب بلا ويمك يسكب بلا وضو
كوما بنالو ديدي نبي صلى الله عليه وسلم إن لتكذر دور وقتي صلاة سنة وقتي هذا وديدي وحا كوشري وقتي قاب بعد العصر كلا داني صلاة السبب الهين محمد عرتان سؤاشي سؤابا محمد سؤاشي سواحي هيد سكذا ما لقوب بحين كرا لبك حوالها اللب مثل ديبيدا إيو أورتا إيو ورانكا إيو أرقعدا إيو وحلقوا بحين كرا حوالها سادايهين وحوال اللب لكن هدي لديقي اللب يسوكو تران لديقي اللب بحين أيها شرعي وشاقي كلا دي لديقي لغه هلايو لبكي لقوا بحين أيها دي وذا اللب يهين دي لبكم بوحلقا بحين ميال قرى مركا لقوا بلابا يو حوويان قيلو مركو سانيا لا تنقارو أيا قالين لبا تيرانا واللب بحين كرا قالين lab oo saddex jirna waa la bixin kara labada arimood ay ku simeeyeen inta kala dhigaasa la bixinaya su'aalaha maxamed waxa ahayd mararka qaar kood baa waxa dhacay miigayada la joogo oo deeqba iska jiro la ladan yahay ayaa la yiraahdaa halkani taxluus bay leedahay ama xooluhu kuma taransanayaan aan ka agbedelano miyey dib laadi xagga sharciiga maya nabigu sallallahu alayhi wasallam xadiis saxiix ah wuxuu ku yiri antu ba'lamu bi amri dunyakum dadiyo arimaha adduunyadiina idinka yaqaan deegaanka iyo xoolaha iyo dhirta wixii la ogsoon yahay in dhibaato ay ka imanayso waa la xalinaya oo sida saxda iyo maslaxadu ay ku jirtaaba la yeelaya marka meeshii barwaaqaba hadii ay dulin laada ama fusha tahay in laga agbadasho xeebo ku jira ma jiro nicmadii ilaahay oo la dafirayna noqon mayse maslaxadu ma la raacay su'aashiisa labaad waxa ay dadkan saadaaliya wax ay ilaa 80 iyo kada bucirku intaas uu gaaraya ilaahay waxba cid lama oga bixi mustaqbalka ku maqan marka waa saadaalun saadaashuna run iyo beenba way noqotaa wax xaqiiqo go'aan ma noqoto marka qofku wuu oran karaa sidii ilaahay inuu uga baranay ama markaynu eegno xidigaha iyo dayaxa iyo tartiibta markaynu eegno sidaasoo kale noqon jirto ilaahay yeeli jiray waa suuragal uu oran karaa laakiin waa inaan loo qaadanin arintaasi inay tahay qaybkii oo qofkani ogyahay iyo waxaasi sidaa uu sheegay inuu dhacayo sidiina way noqon kartaa waana iska bedeli kartaa cid ilaahay qaybka maqal la ogina ma jirto maamulkana ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala caalimul qaybi falaa yudhiru calaa qaybihi axadan ilaa man irtadaa birasuul qaybka maqanna ilaahay wuxuu tusaa un ciddii uu raalli uga noqday rasuulah inantaa kale su'aasheedu waxay ahayd dardaaranka waalidka ma la fulinayaa haa waa la fulinayaa in la fuliyaana waa samafalka waalidkay ka mid hadduu idhaahdo halkaa igu aasa meelaan dhib ku jirin ama hebel waxaa siiya ama sidaa iyo sidaa arrinkaa yeela in la fuliyaa way fiicanta waa samafalka waalidka haddii aan sharcigu diidin oo waxa jira waxyaabo sharcigu xaaraantinimeeye taa dardaaranka lama fulinayo taana culimmada la weydiinaya marka waa in loo bandhigo wixii uu dardaarmay culimmado hadduu wax xaaraana yahay lama fulinayo aljanafu fi lwasiya baa la yidhaa waa leexasho xagga dardaaranka ah laakiin haddii ay tahay wax sharcigu xalaaliya waa in la fuliya waa wax wanaagsano sabafalkii waalidka ah cabdinaasir su'aalihiisu waxay ahayn aygu hadduu dhibaato yeesho ma la dili karaa haa waa la dili karaa nabigaa ka jawaabay sala allahu calayhi wasalam baashan dundumada la yidhaahdaa ma guri shaydaanba mee waa guri aboor aboor kaa dhistay oo waxaa la yidhi aboorow calee aboor mid waa la yaab baa la yidhi oo aboor baa dundumo dhisay waa la yaab candhuuftiisuu ku dhisayna way ka sii la yaab badantay habeen buu dhisayna waa ka sii la yaab badantay marka isagay guri u tahay laakiin waa laga yaabaa masaskiiyo bahalo kale inay ka faa'iidaystaan marka wax daliiloo sheegaya guri shaydaan inuu yahay ma hayno ninkaa kale wuxuu ina soo weydiiyey qur-aanka intoo la akhriyo ma la odhan karaa ilaaha waalidkii ka sawaadi waa jirtaa culimmada qayb ka midii way qabaan laakiin daliil ma leh kuwa daliil kale waxa weeye in loo duceeyo oo qur-aanka iyo xadiidkuba sheega sadaqana la bixiyo la yidhaa ilaaha waalidka ka sawaabi wallahu aclam wa hagaag su-aal haddaynu raacino sheekh sheekha waxaan weydiinayaa buri laba xaas oo kala caruur badan ma in xagga biilka iyo nafaqada loo simaa mise waa loo kala badinaya jawaabtu waxa weeye waa loo kala badinayaa waayo baahidoodun bay ku salaysan tahay waxa la bixinayaa markaa siday u kala baahi badan yihiin ayaa masaariiftoodana ay u kala badanaysa allah barakeeye sheekh maxamed sheekh cumar diriir ilaahay cilmiga iyo caafimaadkaba ha u barakeeye barnaamijkii dariiqa toosanna intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa barnaamijka dhiggiisa intaynu ku kulmayno waa farsamadii yaasiin cashuur iyo dhinaca onlineka uu naga caawinayay ayaan la herar iyo sheekha barnaamijka sheekh maxamed sheekh cumar diriir iyo aniga xasan xarbiya waxaanad barnaamijkan kala socoteen radio hargeysa iyo idaacadda qur-aanka waxaanu dhammaanteed kaga tegnaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu